hadda wadayaal awis wacan wanaagsan waxaan ku sugannahay si toos ah hoteelka caalamiga ee Sheraton ee ku yaalla caasimadda Djibouti. Sheraton waxa ka dhacay maanta kulan weynihii ama shir weynihii shirkadda Sojig ee soo dejisay jaadka ee Jamhuuriyadda Djibouti, inuu halkan lagu qabtay hoteelka caalamiga Sheraton. Hadda nagala hadlayo after wadareed iyo weliba casho wadareed hormooda ka ahayd Sojig. Waxa u joogay kulankaasi ka dhacay guurdhow Sheraton Hotel ee caasimadda Djibouti. Dhammaan xubnaha loo yaqaano aksionaarka ee shirkadda Sojig waa shirkad ay soo jeedisay jaadka Jamhuuriyadda Djibouti. Shirweynaha guud ee Sojig waxaa guddoominayay Xaaji Cabdiraxmaan Muuse Barkhadle, inuu loo yaqaano Warqe, oo isagu waa guddoomiyaha Sojig. Ugu horreyn shirkaasi ka dhacay maanta Sheraton Hotel caasimadda Djibouti waxaa caawa si aad loogu gurfeeyey xisaabaadka kala duwan ee shirkadda Sojig, gaar ahaan xisaab xidhka sanadkii soo dhaafnay. Waxaa kale oo Sojig laga wada hadlay mashaariicda kala duwan ee horumarka ee hana qaaday sanadkan, iyadoo ka warqabnay Sojig in bilowgii bisha Ramadaan ka hor ay si rasmi loo daafuray guryo cusub oo lagu talagalay dadka haynta ku leh Sojig, taasoo ka dambeysay fikirka madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Giile islamarkaana hirgeliyey guddoomiyaha Sojig. Guud ahaan shirka ka dhacay maanta Sojig ka dhacay Sheraton Hotel caasimadda Djibouti, oo ay ku kulmeen dhammaan xubnaha Sojig, waxa uu ahaa mid daaranaa xisaabaadka kala duwan ee Sojig, iyo weliba waxaa lasoo bandhigay aragtiyo kala duwan oo ku aadan qaabka wax u socdaan iyo sida loo horumarinayo Sojig. Guud ahaan halkaasi si buuxda loogu hambalyey oo loogu codeeyey amaba loo taageeray guddoomiyaha Sojig mudane Xaaji Cabdiraxmaan Muuse Barkhadle, oo mar kale isagu runtii kasbanaya kalsoonida maadaama uu hirgeliyo mashaariic kala duwan. Haddaba shirkaas mar soo dhamaaday waxaan waris la yeelanay si toosa guddoomiyaha Sojig Cabdiraxmaan Muuse Barkhadle, waa ka wareysanay hawlaha kala duwan ee shirkaas lagu soo qaaday. Dhawaan naga daawo wareysigaasi hadduu eebeedno. Xuseen Cumar, si toosa, Warsan Media TV, Sheraton Hotel, Djibouti.